kulankan ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka maaliyadda Hir Shabeelle Maxamed Cabdulla Maxamed Dheere iyo xubno ka tirsan ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Ugu horreyntii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cusmaan waxauna sheegay in laga bilaabo 8 bisha ay isticmaali doonaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne lacagtii hore ka soo jirtay magaaladaasi kala duwan si looga wada hadlo dhaqaalaha shilinka Soomaaliga oo aan ka socon degmada Beledweyne in muddo ah. Arrintaasi xal loogu helo duruufo badan oo ka jira, dadkii danyarta ah oo baaba'ay, qof kastaahi ma awoodo inuu mobile lacag ka tuurto. Qofka xamaalka ah oo dusha wax ku xamaala oo laga yaabo inuu 2,000 oo shilin oo qof ka qaada iyo 2 kaloo ku daro iyo 2 kaloo ku daro oo weelba ku biilay, ama laga yaabo shukulaato iyo nacnac iyo maxaan kula baraf iyo inuu inta iibiyo ilmo ku biisho, ama laga yaabo inuu inta caday soo guro oo magaalada keeno oo ilmo ka biiro ama noloshiisa ka soo saaro, suurtagal uma aha inuu US isticmaalo, dollar inuu isticmaalo suurtagal uma aha. Sidaa darteed maalmahan waxaa loo socday shirar ganacsatada. Shirarkii hadda gabagaba soo gaareen inaan maanta u soo bandhigno dadweynaha aragtida ku aadan in la qaato shilinka Soomaaliga. Waxaan dadka degmada Beledweyne ku nool ee shacabka u soo jeedinaynaa, qaasatan ganacsatada, in cunaqabateynaana saaran cunaqabateynta gacmaheennaan isaga qaadno in la qaato shilinka Soomaaliga. Waxaa la yiraahdaa, haddaan kaftan yar ku daro, haddii adoo qof mas-uul ah ama madaxweyne la socda uu ku yiraahdo halkani jid highway laga sameeyo ku ficle, waxaa la yiraahdaa waxa ku hoos qarsan amar subita waa in meesha jid highway laga bixiyo. Madaxweyne waa hadlay, waa nala soo hadlay, annaguna damiir baan leenahay, uma jirtaanahay. Waxaan soo jeedinaynaa oon ganacsatada gobolka degmada Beledweyne joogta ka codsanaynaa lacagta ka socota meesha la yiraahdo Baardheere, oo ka socota burjada ciinta haddaa tagto, oo ka socota ceelgaal ka socota, in la qaado waaya waa wax ula jeedo. Ma noqonayso certification, ma yeelanayso. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Cabdulla Maxamed Dheere ayaa ka hadlay isticmaalka shilinka Soomaaliga, wuxuuna tilmaamay, wuxuuna sheegay in wixii ka dambeeyay 8 bisha ay la isticmaali doono gaar ama si toosaba u qusaysay shir weyn baa qabsanay. Hadda qaybtii waxay aan joognaa warbixinada iyo wakiilada iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobada uu gudoomiyuhu taataabtay. Kow, lacagtaasi noocaas in la qaato, anuu ka hadlaya la taliyaa madaxweynaha, amarkiisana fulinaya in la qaato lacagtaasi la fuliyo. Waa kuwan qaar ka tirsan ganacsatada magaalada Beledweyne oo dareenkooda ka muujiyay markuu kulanka soo gabagaboobay. Ninkii diidayo ilaahu ku soo toosiya ma leenahay? Marka hore waa ku ducoyna Allah soo toosiya ummaddaas wax la qabo. Hadduu diido, Allah naga dhex saar buhuraas buuqa maamulka iyo ganacsatada iyo dadweynaha. Waxaan u sheegayaa anigoo afka sarafliidu ku hadlayo, maanta oo taariikhdu tahay talaado berrine la ansixinayo, ay taariikhdu tahay arbaco, taariikhduna tahay 8, inay hirgelayso inaan wada qaadanayno, na wada qaadanay, naga aqbaleen maamulka. Maxamed Tawre Cilo, Maxamed Daacad, Star TV, Beledweyne.